maxkamadda dowle waxaad sheegtay inaad baadhis ku samaysay ama baadhisaha gaarka ah 15 institution 15 institution 6 ka mid waa dowladaha hoose mid waxa weeyaan wasaaradda oo wasaaradaha oo 4 mid ka mid ah waxa ku qoran Muskumaasuq sidoo kale waxaa jira 7 institution oo ilaa hadda baadhistoodu socoto waxaana soo gudbisay xisaab xilka waxaa soo gudbisay March ilaa haddana kama daba keenin waxyaabihii aan ka heshay 7 institution ee kale miyay socdaan mise waa soo gudbiso gacanta ku haysaa golaha waa laga daba keenayaa maxaan kuraaday xisaab xilkan institutionada kale 15 ka baxsan ee aanad baadhin ama baadhisaha gaarka aan ugu dirin ayaka waxba shaqadoodu may dhammaystiran tahay oo xisaab xidhadoodu maxaan kuraaday Muskumaasuq ma jiro halkaa waa loo iftiilin doonta haddii la idhaahdo sidoo kale waxaan weydiinayaa hanti dowre waxaa jira gobolka Saaxil wuxuu soo saaraa dakhli dhan 52.46 marka loo eego kharashku wuxuu isticmaalay ama aduu u galay gobolka 1.41 marka loo eego boqolleyda gobolka Saaxil waxaa laga fuliyay 4 mashruuc sida ku qoran buuggan xisaab xilka 4 mashruuc ee ku qornaa in laga fuliyo gobolka Saaxil mashruuc ka mid ah kama fulin goobtaasoo ahayd goob dalxiis sidoo kale bulshadu u tegi jirtay inay caafimaad u doontaan ama biyaha halkaa ka soo baxa biyo kulul ay ku soo maydhaan mashruuca sida ay sheegeen bank lagama fulin goobta maxaa looga fulin waayey haddaana la fulin sida ay sheegeen guddida baadhistu mashruuca miisaaniyadda uu ka baxay xaguu qabtay gobolka Saaxil guddigu galay mise gobollo kale u tegey maxaa keenay inuu halkiisii ka fuli waayo ayadana runtii waa istiimin doonta haddii la idhaahdo aad iyo aad ood maadsantay xildhibaan cali uu mahadsan yahay xisaab xilka waxaanu soo gudbinay 2022 bilowgiisii markaa way socotay nidaam xisaabeedkuna wuxuu leeyahay inuu wareego marka iminka xisaab xilka 2021 lasoo gudbinayo maadaama buuggii uu golaha hor yimi una laga resiif gareeyey waxaa soo raacaya wixii socday waqtigaas ayaa waxay ku soo wareegayaan 2022 xisaab xilkiisa wixii natiijo ka soo baxay iyo isla muddada gudaheeda wixii kale baadhis la sameeyey marka uu socotaada maaha wax iminka socda laakiin marka xisaab xilka lasoo gudbiyey waa wixii soconaya daabacaadda la gelayay iyada taas waa taa waxaa yimi berbera dakhliga soo saarto iyo kharashka gala oo aada barbar dhigto oo tilii uu yaryahay oo ilaa 50.99 uu sarbalasa soo saaro guddida back annaga ayaa u soo gudbinay horta liiska hantida maguurtada ee ku jirtay sanadka 2020-ka si ay waajibaadkooda oversightka ah ee xeerku siinayay uga soo gutaan halkii aan anagu tegi lahayn ay qaadaan aan u dhiibnaan rapoort noogu soo celiya masuul soo arkay mise ma jiro guddida qoraal bay nagu soo weydiisay biyo guura iyo meelo la mid ah maxaa la yidhaahdaa biyo kulula iyo meelo la mid ah laakiin briefly waxaan kuu sii sheegayaa dusha kaaga sii sheegayaa kasoo faahfaahinta qoraalka ku sheegi doono in biyo kulule lacagtiisi loo wareejiyay meel la yidhaahdo dhagax guura oo galbeedka ah xeerarku iyo shuruucduna waxay ogol yihiin kala wareejinta madaxweynada wasaarad gudaheed laakiin marka madax la kala wareejinayo waxa kala wareejin kara golihii ansixiyay oo keliya laakiin markay tahay madaxweyne in la kala wareejiyo ama position loo wareejiyo waxa xeerku siinaya wax la yiraahdo fayrmental warrant in loo sameeyo oo wareejiso wasaaraddu marka sa qoraalada aan ku hayno waxaa loo wareejiyay meesha la yiraahdo dhagax buure laakiin lacagtu waxa ay ku baxday maadaama miisaaniyadda ugu jirtay waxa ay ku baxday biyo kulule qoraal ahaanna golaha waan ugu soo gudbinayna insha Allah.
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.